allaha u naxariistay waxaa geeriyooday hal qof oo shacab ah halka ay ku dhaawacmeen 2 qof kadib markii ciidamada booliska Soomaaliland xabad u adeegsadeen mudaharaad rabshado watay oo saaka Burco ka bilaabmay. Isku soo baxan rabshadaha wata ayaa maanta waxa uu bilaabmay abaara 9 subaxnimo isagoo ka bilaabmay u dhaxaysa hodan qaylo iyo agagaarka wadada hawda iyo sidooga weyn ee magaalada Burco. waxaana guud ahaanba laga dareemayay qaybo kamida magaalada Burco iyadoo la maqlayay rasaasta ay ciidamada ammaanku dadka ku kala dareerinayeen. qaybo kamida dadkii mudaharaadayay oo la kulanay xilli ay ku guda jireen banaanbaxyadooda ayaa noo sheegay oo ciidamada ammaanka gaangistarka weyn ee magaalada Burco Master Kado waxaana u sheegeen dawladda talada dalka haysa in ay haddii ay sideen waayaan ay kala kulmi doonaan carqalad. taliyaha ciidanka Rakish Meera waxaa loo haystay balse waa ay dhalay wuxuu xidhayaa kadhad mooyadii ba dhashay waa gaangistarka kaliya ee aan ku kalsoonahay qaabka uu shaqeeyo waxna u dhaco. mudaharaadayaasha ayaa xidhay dhammaanba wadooyinka soo gala galbeedka magaalada Burco waxayna gubayeen taayirada baabuurta. inta la og yahay 3 askari oo ciidamada ammaanka Soomaaliland ah ayaa iyagu dhaawacyo fudud ka soo gaadheen dhagxantii ay kala kulmayeen mudaharaadayaasha. goobtaas waxaa ka baxsaday 3 gaangistar ee ugu waaweynaa magaalada Burco waxaana ay kala yihiin Cabdiraxmaan Carab Ibrahim oo loo yaqaan Royd Mihra oo ah madaxa qaabilsan qaybaha qoryeynta hubaynta qiimaynta iyo qarxinta iyo weliba xagga dilka qarsoon. ninka labaad oo magaciisa la dhaho Cabdikariim Maxamuud Cabdullaahi Minnesota oo qaabilsan soo qabashada jawharadaha waaweyn iyo weliba golden iyo weliba kareenta iyo kaxaynta bakhaarada waaweyn ee daroogooyinka lagu iibiyo laguna gado kontrabanka. gaangistarka saddexaad oo magaciisa la dhaho Axmed Maxamed Mr. Maxo oo qaabilsan isagoo xagga taliyaha ciidanka Rakish Meera waxaa loo haystay balse waa ay dhalay wuxuu xidhayaa kadhad mooyadii ba dhashay waa gaangistarka kaliya ee aan ku kalsoonahay qaabka uu shaqeeyo waxna u dhaco.